maanta waxaad qaadateen tababarkii ugu horeeyay oo jir iyo farsamaba leh waxaad kaloo qaadateen tababar maskaxeed oo ah inaad u diyaar garoween maskax ahaan inaad qarankiina ku difaacdaan naftiina iyo aqligiina iyo xooggiina wax allaala waxaad kartaan diyaargarowgaasi aad u diyaargarowdeen la dagaalanka khawaarijta iyo inaad shacabka soomaaliyeed amnigooda iyo maaragtaa sugtaan waxaad go'aan ugu qaadateen inaad dhab idinka noqoto ayaa laidinka rabaa qofka bani aadanka ah waxa ugu dambeeya oo uu bixiyo waa nafsadiisa waxaad keenteen oo la soo shirtagteen adinkoo dhallinyaraah mustaqbalkiinu hor leeyahay inaad dalkiina iyo dadkiina u dhimataan iyo diinkiina waxaan aaminsannahay oo maanta laydiin soo xulay oo kumanaan soomaaliya laydinkaga soo xulay iyo malaayiin in dalka wax weyn aad ka qaban kartiin tababarkaas waxaad u qaadateen oo keliya naftaada waalidkaaga caruurtaada iyo dalkaaga iyo diintaada inaad ku difaacdo waxaa idinka reeban in lagu dhibaateeyo shacab soomaaliyeed waxaa idinka reeban in lagu dhibaateeyo qof dulmana waxaa idinka reeban wax walba oo xumaana inaad ku geysataan tababarka laydin siiyey oo diintuna xarintay shuruucda dalkana xarintay ogaada intaasi war keliya maaha waa maaragta damiir waa qawaaniin waa shareecada islaamka inta ayna farayso qodobka labaad waxa waaye waxaa u socotiin inaa khawaarij la jihaadaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaataan waxaa qabanaysiin inaynan salaaddiina ka tegin inaynan cibaadadiina dayacin waxaa laydinka rabaa oo maaragtaa oo ku hurdaysaan kuna soo kacaysaan waxaad la diriraysa inay khawaarij yihiin kuwii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam uu ka dardaarmay in hadduu noolaan lahaa uu la dagaalami lahaa ciribtiri lahaan kuwii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ku sheegay wax walba oo lala diriraayo iyagaa ka mudan kuwaasaad la diriraysaan sidaa la socotiinna waxaa lagu jiraa maalmihii xurriyadda oo caawa waxay noqonaysaa 1 luulyo waa maalinkaad qalinjabinaysaan habeenkeed sbal sida isugu aaday fiiri waa maalinkii dalkeena xurriyad qaatay guutadiina waxay noqon doontaa guutadii xurriyadda dalka ay dhammaystiri lahayd ayay noqon doontaa haddii ilaahay yidhaahdo maalmahaad ku abtirsanaysaan waa maalmo aad maaragta u qiimo badan wa waxaana rabaa ood ogaanaysiin dadka soomaaliyeed dalkan wax badan wiilal badanay u bixiyeen wax badanay maaragtaa ay soo hagaajiyeen wax badanay canshuurtooda ku bixiyeen inshaa alraxmaan ma dayacmi doonaan ballantaasaan rabnaa annaga oo dhan inaan qaadno ka wasaarad gaashaandhig ahaan ka ciidan xoogga dalka ahaan shacabka ogaanaysiin geesiyaal birlaba ayaa qarankan maalin walba usoo tababaranaya oo idinka aad dhasheen oo waalid u tihiin walaal idina xaasis u tihiin oo wax walba idin ah ayaa maalin walba usoo qalinjabinaya qarankaasna ma dayacmi doono khawaarijna waa laga adkaanayaa shacabkan waxaa laga rabaa inay adkaystaan inta khawaarij lala diriraayo ay bixiyaan canshuurta ay adkaystaan oo wax walba oo qarankan uu u baahan yahay ku garab istaagaan naf iyo maalba